السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياشيدا qiimaha qaalo meel kasta caalamka joogtaan kusoo dhawaada shabakada wararka Sila 24 maanta waxaan idiin haynaa faallo gaar ah aan ku eegayno dhalinyaro isku aroosatay magaalada Muqdisho oo halka guri cusub ka dhisay waxyaalaha soo jiidashadooda ugu faraha badan leh dadku ka muujinaya waxaa ka mid ahaa inaan ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland oo ka degay magaalada Muqdisho oo calankii jamhuuriyadda Somaliland sida uu sita laguna ciyaarayo oo waliba uu ciyaarayo inankii lagu xuray shaaha ayaad calanka Soomaaliya cadays ka dhigatay dadku waxyaalaha ay aad ka hadal hayaan waxaas ka mid ah laakiin su'aashu waxay tahay Soomaalidu ma siyaasad bay isku diidan tahay mise cadaawad kala ka dhaxaysa waana taan doonayno barnaamijka inaan maanta ku qaada dhigno adigaagana dhageysanaya ama daawanaya maxay kula tahay haddii calanka buluuga ee Soomaaliya isku nacday haddii la bedelaba oo calan cad la wada qaato laa ilaaha illa allah maxamed rasuulullahna lagu qoro xidigta cadna la siiyo calanka buluugana meesha laga saaro si Soomaaliya ay mar labaad meel kasta joogaan qalbigoodu uu saaf u noqdo waayo shayga dhiiga lagu galo qofka waa laga bixiyaa markuu dhib geysto calanka Soomaaliyeed ee buluuga waxa lagu dilay dhowr iyo 10 wadaad oo yiri aayadii Quraanka ahayd ee Ilaahay soo dejiyay markii Maxamed Siyaad Barre uu yiri ma dhici karto aayadaasina ma jirto dhibaatadii maalinta qabsatay Soomaali wata ilaa maanta 40 sanadood marinaysa inay dhibaatada ku jiraan dabadigaagana daawanaya miyaanad xaq u lahayn inaad taado calankan buluuga aynu iska bedelno oo nolosha meel qurux badan baa laga bilaabay calan cusub oo ama cadaana ama greena ama midab kala aan samaysano si Soomaalidu ay balmar labaad isugu soo dhawaato calankaasi waa calankii ay saarnayd diyaaradii dadka Soomaaliyeed bamka la dhacaysay haddaba adiguna haddii aad tahay mid iminka daawanaya waxaan filayaa inaad dareemayso dhibaatada calankaasi uu geystay iyo ciidankiisii haddaba si aad qayb uga noqoto walaaltinimada Soomaaliya ku dadaal in calanka meesha laga saaro waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso marada buluuga ay maxay geysatay marada buluuga ay xumay geysan laakiin maamulkii ayaa isticmaalay oo maradii wasakheeyay maradana dhiig badan baa ku daatay Soomaaliya oo dhan baa isku dhex dishay reer baa la isku dilay dadkii diinta inooga wakiilka ahaa ayaa Quraankii iyo axaadiistii inoo sheegayeen dartood lagu gowracay inaguna indhahaynu soo kala hayn haddaba miyaan ahayn wax dhiig la salaad kuma baxdee in la iska bedelo calan nadiifana la qaato qof kastoo Soomaaliyana sida ku niyad samaado meel kastuu joogo ama Jabuuti ha joogo Gaarisa ha joogo Hargeysa ha joogo Muqdisho ha joogo Soomaaligu waa Soomaaliyoon taana su'aali kama taagna Soomaaliduna waa dad walaala daawada Soomaaliyad in mujaahidkii diiday in diyaaraddu ay duqayso Hargeysa inuu reer Muqdisho ahaa Soomaaliyad dad fara badan oo fiican inay yihiin reer Boosaaso reer Hargeysa reer Jabuuti ama reer Gaarisa Soomaaliga kale wuxuu hayaa wanaag laakiin systemkii xumaaday haddii wali calaamadiisii la sii sito waxay ka dhigan tahay waxaan ku faraxsanahay in wali xumaatadu ay sii jirto adigu ka qayb qaado in xumaatada bilowgeeda iyo dhamaadkeedaba la bedelo bal ila dhageyso taliyaha ciidanka bilayska Somaliland fariinta gaaban uu inoo sheegayo wadamada kale gobolka sida uga wada shaqeysaan information sharing baan leenahay marka laga reebo Soomaaliya Ethiopia xiriir baan leenahay information sharing baan leenahay Djibouti waan leenahay maaragtay dawlado kale oo badan baan leenahay South Africa aan leenahay Ingiriiska aan leenahay sababtu waa maxay waxa weeye maanta waxa weeyaan waxa weeyaan kuwa charka wax la cross border ko dhan baanu ayaanu iska kaashanaa guud ahaan information sharing baan leenahay taliye marka waxaad sheegtay inaydan Soomaaliya lahayn wax wada shaqeeyna xagga amaanka markay timaado maadaama dhibaatada xooggeeduna Soomaaliya ay ka dhacayso bal wixii siyaasadda ha joogaan xagga nabadgelyada in laga wada shaqeeyo sidoo aragta khalad baan arkaa waa inuu siyaasadda ka heshiino horta
siyaasadoo laga heshiiyey mooyaane nabadgelyana ka wada shaqeynayna sumanayno hadda ka hor baa yidhi wadaad xume iyo wadaad fiicane hanti wadaad xume iyo hanti wadaad fiicane wadaad yare iyo hanti wadaad yare afar lixdaas aan kala qeybay baruuf firto waxaan idinka baray inaad dhuuxdaan baan idinka fahmanayaa intaas markaan soo taataabtay culimada waa weynaan u dayn doono iyagoo xaqa ku taagan diinta ku taagan iyagoo wadaninimada ku taagan iyadoo culimanimada runtaa ku taagan inay si munaasiba u fasiraan oo wadaad xume daba dhilifka dib u socodka iyo isticmaalka dadka inay la hadlaan ayaan ka fogaaya qoomiyadii Soomaaliyeed iyo aadamnimadii iyo diinadii markay isku taalayaal inta xiran ama la xukumay inta wadaad baa ku jirta marka waa midaan ilaa wadaad in halkaas ku naxariisan doonto wadaad ma jiro waa dhici kartaa hal wadaad yar inuu ku jiro xagee laga keen qaar baa say u siixaan magacooda aqoon waay qaar baa leeyahay aayad oo ikhriin inta loo qabtay wax la waxay teegan bay waay yaa soo dirtay gorbu diinta ka wakiilno wala yaqaan macnaheedu ma yaqaan culimadii waa weyn ama wax gaarna diin wax loo dhimay war culimadii diiniga ahayd oo xasiisiga ahayd xagee baad ku aragteen wax ama la qabtay ama la xirxay ku aragteen war macnaha idin baxaya marka ma maxay soo xadaan ma aha isticmaar iyo dabadhilkiisu علي العرفي ملعوينا رير عيسى اللي إلو ما هداي عدلي ورشي للي ما هدو معويسنا واوينك علي العرفي ملعوينا رير عيسى اللي إلو ما هداي عدلي ورشي للي ما هدو معويسنا عيلديرتي ويني علي كادو حدو العير ما كسو عبنا عيلديرتي ويني عيل مولو علي احمد عير ما كسو عبنا سلام